يا فوليي ويرر كي سغالي تونكي فبوري اي مرشحين تا كباد بادين عيدا مادا قلب كسيدا او ستو سال لوغ امرو حفيز كمدحوينها وقتيجي سادا مادي اي صوماليا ايا حاليادي دنب وجه يي مرحلة دادك ماداما مدحوينها شرعي يدو كدماتي او استعمالو سي شرعي الدراء او بال مرسان دستور كقرنك عيدا مادا حوغ الدولة دا فدرال كالصوماليا ايا قلي جوي عصب وحي كدن بيسي ديدي فبوري لباكن ايا كوبي لباتن وحانقو آنا ذا لقوهو القلين ايا عيدن كحوغ جمهورية دا الصومالية لوح الساري افر سركال اوكلا تليها قوتادا قرقر قاشان لي الدايح عبدي تليها عيدن كدولكا جمهورية دا الصومالية محمد تهليل بيحي يتليها عيدا مدى حوغ الدالكا جنرال اذواء يوسف راقي ايا مدح هوغانكا السهنكا ايا وردونكا نينكا لقو مقعبو سعيد كمبالا كاسيو اسنا لهوز جيي قياستي لبابقلي افرتن اسكري او اسكو هيبيهين كونهو بيسن بيبيال اي قري عرس سيو الدفاعو مامولكا مدحوينها وقت جيسا دستوريقا او دمادي افرتن سركال او سيقر سوديها او قشري تاليسكا قوتادا قرقر او كويا لدقمادا هودان اي قبل كبنادر ايا اسلامي لغي قابكي اي افلي لهايين امركي اكاسو بحي مدحويني هوري اي صوماليا محمد عبدالله فرماجو ee aha in la weeraro hotelkii Maido oo ay ku sugnayeen bariga madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligii iyana ay talinayeen door weyn ku lahaa dhismaha ciidanka iyo saraakiishan weerartay laba maalin in ka hor xilli weerarka uu ku beegnaa 17kii February 2022 ayaa ciidanka laga dhax dareemayay inuu jiro abaabul dagaal iyo guluf colaadeed oo saraakiishii horay u qorsheen jiray howlgalada ay garan waayeen halka uu ku jeheysan yahay abaabulkaasi waxaa jiray kulan kale oo madaxtooyada ku dhaxmaray madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda Fahad Yasiin iyo afartii sarkaal ee loo xilsaaray qorsheynta weeraradii murashaxiinta lagu qaaday 17kii February iyo 19kii February waxaan la bixiyay amarkii ugu dambeeyay ee weerarka si meesha looga saaro cabsidii ku saabsanayd qabsoomidda dibadbaxa nabadeed kaasi oo ujeedadiisa ahaa qabsoomidda doorashooyinka dalka qaabka uu dhacay weerarka Maida ururka koowaad ee guutada gorgor oo ka soo ruqansaday dugsiga tababarada Jazeera kuwaasi oo ku hakaday xirannacna ayaa isku qaybiyay kana soo duulan tagay ee xirada gaadiidka booliska waxaana ay bilaabeen weerarka lagu qaaday hotelka Maida oo ay hoggaaminayeen taliyaha Gorgor iyo taliyaha ururka koowaad ee isla ciidamada Gorgor Captain Saahid Jaamac ciidamada wata gaadiidkan xabada karin oo uu hoggaaminayay madaxii hore ee habmaamulka xafiiska madaxweynaha hore ee Soomaaliya Farmaajo ee loo ciidamayay inuu ku caabiyo ku sii haynta xukunka ayaa iyana xabada ka soo bilaabay halka loo yaqaano fagaaraha daljirka daason goobtaasi oo markii hore ahayd halka uu dibad baxa ka dhici lahaa taliyaha nabad sugidda iyo booliska gobolka Banaadir ayaa intii uu dagaalka socday ku sugnaa godka Jilco oo kaabiga ku haya hotelka waqtiga weerarka lagu qaaday inkastoo aan la cadeynin wali dowrka ay ku lahaayeen howlgalkaasi dhici subay ee lagu soo afjari lahaa xubnaha murashaxiinta ee madaxdii hore ee dalka haatanna u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ciidamada haramcad ee Turkiga u toobaray Soomaaliya ayaa iyana waxaa la dhoobay oo lagu daadiyay aaga koonfureed ee magaalada gaar ahaan kilomitir 4 wadooyinka ka soo baxa aaga u xiran garoonka diyaaradaha iyo deegaanada ku xiran si looga digtoonaado gurmad ay sameyn karaan xubnaha murashaxiinta inta uu weerarka socday dowrka ay weerarka ku lahaayeen ciidamada waran ee ilaalada madaxtooyada qorshaha weerarka waxaa ku jiray ciidamada waran ee ilaaliya taliska Niza ee maamul Qadiijo ee loo aseeyay in xabada ay ka soo bilaabaan dhanka wasaaraddii hore ee amniga halka ilaalada madaxtooyada loo qoondeeyay in xabada ay ka soo bilaabaan dhanka tiyaatarka qaranka ha yeeshee kama qayb qaadan ciidankaasi waxaa shaki soo kala dhexgalay ciidankii iyadoo taasi ay keentay in si dhaqsi ah dagaalka looga saaray ciidanka weerarka bilaabay ee Gorgor oo dib loogu celiyay xarunta gaadiidka booliska Soomaaliya markii waran iyo ilaaladii madaxtooyada ka biya diideen ka qayb qaadashada weerarka ururka koowaad ee Gorgorna ay kala shakiyeen waxaa dagaalka si dhaqsi ah ugu soo biiray taliyaha ciidamada xooga oo watay ururka saddexaad ee Gorgor
iyo sarkaal lagu magacaabo isna iidow oo kulana si toos ah ugu amar qaata ama u hoostaga kaasi oo maamula ciidan tir ahaan gaaraya ilaa iyo 100 ciidankaasi oo laga soo saaray xirada lagu dhaqan celiyo kuwa ka soo goosta shabaabka ee xirasirindi si wanaagsanna loo qalabeeyey Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo ogaaday damaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ee qarxinta dagaal sukeeya ayaa isna isoristaa ku sameeyey ciidan gurmad ahaan ugu imaan lahaa si ay weerarka ugu difaacaan amar diidada ilaalada madaxtooyada iyo waran kala shakiga soo kala dhexgalay ciidanka gorgor iyo dadaalkii Sheikh Shariif uu ku diiday ciidamadii u soo gurman lahaa ayaa fududeeyay in uu hirgeli waayo qorshihii madaxweynihii waqtigii sadhamaaday ee ahaa in dagaal daba dheeraado oo halkaasii ka dhaco kadibna ay xaaladda isku rogto dagaal sukeeye weerarka murashaxiinta dibadbaxa hoggaaminayay subaxnimadii 19kii Febraayo 2022 ayaa ciidanka Haramcad ee u xil saarnaa aaga kilomitir 4 waxay isku dayeen inay qaarijiyaan musharaxiin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Qeyre ra'iisul wasaariyo ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo murashax Mustafa Dhuxulow waxayna si aanay kala soo lahayn u hugiyeen rasaas kulkulul oo isugu jirtay mid culus iyo mid fududba taasi ay ugu hortageen murashaxiinta iyo dibadbaxyaashi weerarkii 19kii Febraayo waxaa ku geeriyooday ugu yaraantii 10 askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka waxaana ku dhaawacmay 10 kale sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare hantiyadeed sida ay qabaan dadka ku xil leer arrimaha amniga iyo sharciga khasaaraha nafeed iyo tan hantiyadeed ee ka dhashay waxa mas'uuliyadeeda qaadanaya saraakiishii ku dhiiraday in ay fuliyaan weerarka sharci darrada ahaa kaasi oo ay ku raaligelinayeen madaxweynaha waqtigiisa uu dhamaaday waxaana suuragal ah in maxkamad la soo taago xilliga ay dalka ka dhalato dowladda midan xigta oo sharciga ah meeshana uu ka baxo xukunka kaligii taliska ay u aaminsan yihiin siyaasiyiinta murashaxiinta su'aashu waxay tahay maadaama madaxda xilgaarsiinta dalka ay ka garaabeen wixii dhacay 19kii Febraayo 2022 dibkeeda iyo mas'uuliyaddeeda oo dhanna hadda loo haysto saraakiishii ay siiyeen amarka sharci darrada ah cashir noocii ah ayay saraakiishii ciidanku ku baran karaan mase laga yaabaa in ay noqoto markii ugu dambeysay oo sarkaal uu madax ka sareeyo amar qaldan ka qaato oo dastuurka uu ugu xadgudbayo warbixintaasina waxa ay ku saabsaneyd wixii dhacay 17kii Febraayo iyo 19kii Febraayo ee sanadkan 2022.